shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom iyo hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyay USAID ayaa si wadajir ah u daafuray adeegga xoogsade. Adeeggan xoogsada ayaa waxa uu sahlayaa in mobilka aad ku dalban karto farsamayaqaanka aad rabtid. waxaana munaasabada lagu daafurayay adeeggan ka soo qayb galay wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinde Jaamac Gandhi agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda saraakiil ka tirsan shirkadda Telesom mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka farsamayaqaanada ku jira adeeggan iyo mas'uuliyiinta shirkadaha dhismaha iyo mas'uuliyiin kale waxaana faahfaahin ka bixiyay adeeggan iyo waxyaabaha uu ku soo kordhin doono bulshada dhexdeeda mas'uuliyiin ka socday shirkadda Telesom oo kala ah gariiqaanka shirkadda Telesom Marwe Ilhaan iyo madaxa suuqaynta shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil Cabdiraxmaan Aar waxaa maanta farxad weyn ii ah in Telesom ka qayb qaatay hirgelinta mashruuca xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha dhismaha biyogelinta nijaaradda mekaanika iyo tamajarista waxaa sidoo kale farxad ii ah in xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca waxa taqaanaan iminka aad caana dhaweey oo qofka hadduu taxi u baahdo hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa xidig 3000 oo kale deedna gaari baa u yimaada taxi waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga qofka waxa markiiba maskaxdiisa ku soo dhaca mid ay isku xaafadiin mid uu yaqaano mid noocaas oo kale ama haddaad u baahato wastaad dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqada u soo baran laakiin more on practical ku bartay marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo la soo certify gareeyay la soo tababaray akhlaaqiyadkiisa iyo suluugiisa oo dhan uu dhisan yahay marka numberka halka ku qoran 403 ayuu mad garaacaysaa haddaad nijaar u baahantay nijaar baad helaysaa haddaad wastaad u baahantay wastaad baad helaysaa wuxuu isku xidhayaa qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahanay waxa weeyaan ay soo dalban karaan hadda wuxuu ka shaqeynayaa 6 magaalo oo Boorame Hargeysa Burco Berbera Caynabo iyo Oodweyne marka waxa weeyaan hadda waa available aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom sida wanaagsan ee ay iyaguna arintan nooga qayb galeen waxa kale oo aad ugu mahad celinayaa hay'adda United States African Development Foundation hay'addaas waa hay'ad la yiraahdo waxa slogankeedu waa ku horumari Afrikaanka Afrikaan hay'addaas haddaad Google gareysaan taa macnaheedu waxa weeye Afrikaanka gacmahooda in lagu horumariyo annagana Soko waxaan idhaahnaa your success is only our business guushaada ayaa ah annaga shaqadayda Soko waxayaguna geestooda halkaasi hadal ka jeediyay mas'uuliyiinta iyo shirkadihii ka soo qayb galay munaasabadaasi kuwaasi oo soo dhaweeyay adeeggan casriga ah waxaan intaa raacinayaa intaanan kelmad odhanayn inaan iyagana u mahadnaqo hay'adda shirkadda Telesom tiknoolajiyadu waa inay xal u heshaa mashaakilaadina haysta intaad xasuusataa guri aad joogtay oo baab yari ka jabay oo biyihii tiqleeyihiin inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa inteed u soo joogtay wire yar oo ka xumaado leyd oo ka cabsi qabta carruurta inuu kaaga dhago inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay anuu aad iyo aad baan runtii ugu farxay waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom adeeggan wanaagsan ee noo qabatay especially shirkadaha dhismaha oo u baahnaa adeeggan maadaama aanay jirin runtii shaqaale farsamayaqaan ah waxaan ay dhalinyarada runtii wadankana ka shaqeysata una shaqeysa dhismaha soo kordhisay waliba shaqaalaha ugu horeeyana aan ka qaadano ka soo barbarta ahaan hadii Ilaahay yiraahdo maxaan ku dhahdaa waxaad qabsan kartaa waxa u yar gurigaygan qolka dhis islaamaha gidaarada ka shaqeynaya islaamaha gidaarada ka shaqeynaya ka dibadaha fadhiya waxaan dhahdaa barkaale hadda farsamadan soo bartaan bare marka dhulka nadiifiyeen 40 senti khaydka xidha ayaan tusaa iyo saawiyadii saar guriyaha magaalada aan maraya hadaan qalooc ku arkaa waxaan dhahdaa guriga maxaa la dilay marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa shirkadina bartay aad iyo aad hay'adina bartay aad baan ugu mahadnaqayaa in aad dumarkana saas oo kala farsamo loo baro la ballaariyo waa muhiim
geestooda wax iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey sheegayna inuu wax weyn ka tari doono adeeggan bulshada dhexdeeda. xogayaha rugta ganacsiga ee Somaliland Ibrahim Ismaaciil Cilmi, agaasimaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda injineer Cali Cabdilaahi Daahir iyo wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gandhi. runtii barnaamijkan iyo kuwii ka horeeyay aanu ka soo qayb galnayba Telesom samaysay waa wax bulshada Somaliland soo kordhay waana soo dhaweynaynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga. sida laga dhawaajiyay horta technology-gu waxay xallisaa mushkilada jira ama waxay fududeysaa hawlo badan. marka waan ku hambaliyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada soo ka mas'uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay'adaha kale ee ka dambeeyaba aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa inaynu u adeegsano technology-ga iyo aqoonteennii dhinaca technology-ga inaynu hawlaheennii ku maarayno. intaasoo qofii maanta inay shaqo heshaa runtii waa wax aad iyo aad loogu faano ama loogu farxi karo. waxaase la doonayaa saddex in la ogaado. kow, marka ugu horeysa qofkan adeega qabanaya ee loo yeedhaya ee adeeg bixiyahahi inuu ka duwanaado dadkii suuqa looga yeedhi jiray. waa shay muhiima. wax weeyaan mas'uuliyad baa laga doonayaa inuu yeesho, inuu aamin noqdo baa laga doonayaa, inuu timeka ilaaliyo baa laga doonayaa, akhlaaqiyad ahaan inuu dhisan yahay baa laga doonayaa. marka uu isagu intaa bixiyo waxa u sahlanaanaya qofkii in mar walba loo yeedho cid kalena la tareerin gareeyo si sahlanna uu sharaa'iga ugu biiro. inaynu farsamadan oo kale ka faa'iideysanaa waxay sababaysaa saddex shay. marka koobaad, dalku inay dadkiisu ku nagaadaan. sababtay ugu nagaanayaan wax weeyaan inay ka baxaan shaqo la'aanta baahsan. taasaa keenaysa inay dalkooda ku nagaadaan. marka labaad, qofku inuu noloshiisa oo dhammaystiran heli karo, qoyskiisa, naftiisa, ehelkiisa iyo sadaqadiisaba. waayo dhaqaaluhu waa waxa adigana wax kaa dhigaya, qoyskaagana aad wax ugu qaban karto. ta saddexaysa wax weeyaan inaynu qarankeenna wax ku celin karno. Telesom waxaan leeyahay waxa aad dalka u qabataan iyo waxa aad dhalinyarada u qabataanbana waan idinka mahad celinayaa. dhammaan intii soo qaban qaabisay, intii ka qayb qaadatay iyo inta ku hamiyeysa inay wax la qabatana aad baan idinku mahad celinayaa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.